kusoo dhawaada border mills waa warshada daqiiqdi calafka xoolaha waxaa lagu hirgeliyay adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sida adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay runtii waxa weeyaan haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka border mills ay wax u wado sidoo kale shirkadda Border Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh taas oo ka soo baxday warshadan idin muuqata daqiiqda shirkaddan ay soo saartaa ayaa waxaa ku laran tayo aad u sarreysa faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileyda shirkaddu maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Border Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa macaashkiisuna waa uu ka badan yahay shirkaddu waxaa bulshada soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran iyadoo wax soo saarka Border Mills-na lagu sii ballaarin doono dalka gudihiisa Border Mills higsi sare iyo hadaf lagu midoobay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada somaliland axmed yaasiin sheekh cali cayaalle ayaa sheegay in loo baahan yahay in madaxda soomaaliya ay fahmaan in dowladnimada somaliland oo taabo gasha ay hil u noqonayso soomaalida muqdisho iyo guud ahaanba ummadda soomaaliyeed gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada somaliland oo ka hadlay munaasabad lagu qabtay magaalada hargeysa ayaa isagoo la hadlaya wafdi ka soo qayb galay xuska dheelminta nebigeenni maxamed ha naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee oo lagu qabtay hargeysa ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi martida ay nooga timid reer muqdisho waan soo dhoweynaynaa waxaan leenahay jazaakumullaahu khayran waa socod dar ilaahay aad u soo gasheen duuyo ma socotaan ganacsi uma socotaan gabdhanagama idaan soo doonan ilaahay dartii baad noogu timaadeen inaad nala wadaagtaan waxaanu soo bandhigaynaa inaga dhexeeya ilaydiintu way naga dhexaysaa dhalashadu way naga dhexaysaa dhiiggu way naga dhexeeyaa laakiin dee ilaahay baa qadaray inaynu dowlado kala yeelano dee dowlado isgelinyo walaalo ah oo jaar aho dowladdeenna jabuutiyo dowladdeenna soomaaliland dowladdaa soomaaliyo wanaag la jecel lahay inay dowladoodaan la jecel lahay inay walaalnimad iyo dee baladan haysata oo dhibka ugu weyn ay ku hayaanuun waxaa diinta khalqalnimiba dhibta ugu weynna ku haya ayaan la doonaynaa iyagana in dowladahan dariska aynu nahaye soomaali galbeeddeenna kirilka iminka la baxday iyo taa kale soomaalida kale kiiniya ku jirtaaba inay nabad iyo barwaaqo ku wada noolaadaan oo dad iskaashada oo walaal ah oo sidaasoo kale wax isku weydaarsada ganacsi isweydaarsada diinta ka dhexaysa isweydaarsada iyo bandhiga kutubahooda isweydaarsada dee xididnimo isweydaarsada labadi kale guursanaynaayo dad walaalo wada dhashay inuu waxaan islaafdaafsanayna laakiin maamuladeenna iyo dowladaheenna inoo kala qayan yihiinoo waxaan isleenahay innagu taanu qabnaa waxa weeye dowladnimada soomaaliland oo taabo gashaa hiil bay u tahay ummadda soomaaliyeed oo dhan gurmad baanu u noqonaynaa soomaalinimadaan u gurmanaynaa reer muqdishoaan u gurmanaynaa dhibka lagu hayaanu wax ka xallinaynaa walaal ag taagan oo isgarabsada intaasoo in madaxdaa soomaaliya joogtaan inala fahamto yaanu ku dadaalaynaa runtii oonu ku jecellahay wasaaradda arrimaha dibadda ee etoobiya ayaa hadal dhowaan ka soo yeedhay xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka antonio blinken ee ahaa etoobiya inay deegaanka tigreega ay ka waddo isirsifeyn qoomiyadeed waxaana wasaaraddu ku tilmaantay mid khalad ah oo aan xaqiiqada ku salaysnayn warmurtiyeedka wasaaradda waxaa lagu sheegay in dowladda etoobiya dagaalka deegaanka tigreega ay ka fulisay inuu ahaa mid lagu sugayay sharciga iyo kala dambaynta howlgalka marka uu soo dhammaadayna uu jirin cidhibtir qoomiyadeed inuu deegaankaasi ka dhacin blinken oo hortagay guddiga arrimaha dibadda u qaabilsan kongareska ayaa sheegay in loo baahan yahay in gobolka tigreega laga saaro xogageera teriya iyo kuwa deegaanka amxaarada laguna beddelo ciidamo aan tacadiya ka geysan doonin gobolkaasi xogayaha ayaan faahfaahin waxa uu la jeedo ciidankaasi iyadoo qaar ka mid ah xubnaha guddiga ay weydiiyeen in loo baahan yahay in howlgal nabad ilaalin ah loo diro gobolka tigreega haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee etoobiya oo soo saartay warmurtiyeed ay eedda maraykanka uu u soo jeediyey ugu jawaabaysa ayaa sheegtay eedda etoobiya loo soo jeediyey inay tahay mid aan xaqiiqada ku salaysnayn ayna tahay dacwad khaldan
كلها أمان كي قرمة مدوبا يا تمعيه كبوريا دولة الصومالية إني أبابوشو دور الشوين أن ديب أدع لهين قرار كان أوغلوهو هوستا كحريقي إني حاليس تأمنيق إيد دالكا وغا إيمان يا الشباب إيا كوحاهو بيسان سيداي قرطة وكالة دوررك إي بي قرار كان أوسيو دا تيرا إسكوغور راعي أيا أفاسحا يميدوغا أفريكا إن عيدا مدى كدو لباتنكا كنا يسي جوغان صومالية إلا دمات كساند كان يدو الله إقمدا يرين تخطرتا كوحاها حكتيركا سلو سورقاليو حسلوني فدرال مدح بناني إيه من نمدى الصوماليا قولهان واح انو قووا وود بدن قرمدى ميدوبة اياه شاقين وچهد كو يهي ان امنيغ اللقوة ريتيا مامولادى الصوماليا إيه دو قرشو يهي انساند كلابدى كو يكوب يلا باتنكا اي صوماليا لو ريكتوه قامين تهولها امنيغ اينا سيبوح ده مسوليا دا سوقا دو دماد كا سند كلابدى كو يصدح يلا باتنكا قولها اياه حوتي مهيمة دا إليه دها ان لرسا وود عيدا مدى الصوماليا ugu yeeshaan maareynta khatarta amni khataraha imika jira iyo kuwa mustaqbalka iyadoo ciidamada midowga Afrika ee AMISOM loo ogolaaday inay gacan ka geystaan in ay waajibaadkooda amni ku wareejiyaan dawladda Soomaaliya ansixinta qaraarkan ayaa imanaya iyadoo uu sii kordhay cadaadiska saaran madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib markii ay qabashada doorashada dib u dhacday 8 February heshiis la aan ku saabsan habka doorashada loo qabanayo awgeed laba dawlad goboleed ayaa sheegay in aysan ka qayb galeynin doorasho aan laga heshiinin dadka dhaleeceeya ayaa ku eedeeyay madaxweynaha oo markii labaad raadinayay mudaxileed 4 sano ah in uu dib u dhigay doorashada si uu u kordhiyo mudaxileedkiisa madaxweynaha ayaa eeda saaray faragelin ka imanaysa shisheeyaha uu san arabaabin golaha amaanka ayaa walaac ka muujiyay dib u dhac ku yimid dhameystirka hanaanka doorashada sanadkan waxa uu ku booriyay dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada in ay abaabulaan doorashooyin xor ah cadaalad ah lagu kalsoonaan karo oo loo dhan yahay iyadoo loo raacayo qodobka heshiiska 17kii September 2020 golaha amaanka ayaa soo dhaweeyay horumarka ilaa iyo hadda la sameeyay laakiin waxa kale oo uu carabka ku adkayay khatarta degdegga ah ee ka iman karta al-shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka xubnaha golaha ayaa soo dhaweeyay sida ay dawladda uga go'an tahay in ay si wadajir ah ula hawlgasho AMISOM si ay u noqoto hoggaanka hawlaha amniga ee Soomaaliya laakiin bay yiraahdeen Soomaaliya wali awood u ma laha in ay mas'uuliyad buuxda iska saarto amnigeedaya in la wiiqo al-shabaab iyo kooxo kale oo hubaysan iyo dhisidda nabad waarta ay u baahan yihiin iskaashi joogto ah oo goboleed iyo mid caalami ah. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa jimcihii sheegtay in ay go'aansatay inaysan qaadin xaqada ku sameysay kaalmada la siiyay Itoobiya ee inta badan la xiriirta qaybaha amniga maalin kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antonio Blinken uu ficilada ka socda gobolka Tigreeg ku qeexay isirsifayn. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Ned Price ayaa sheegay in Mareykanku uu go'aansaday inuu dib u bilaabo kaalmooyinka la xiriira caafimaadka iyo cuntada balse dhammaan kuwa la xiriira amniga ay hakad ku sii jiri doonaan sababo la xidhiidha xaaladda Itoobiya ee iminka waxaan go'aansanayna in aanan qaadin hakad la geliyay kaalmooyinka barnaamijyada amniga ayuu yiri Ned Price. Blinken ayaa ku cadaadiyay Itoobiya inay soo afjarto colaadda Tigreega wuxuuna arbacada isagoo ka hor hadlaya Kongareska sheegay inuu doonayo in ciidamada Eritrea iyo amxaaradu ay ka baxaan gobolka laguna beddelo kuwa amni oo aan ku xadgudbi doonin xuquuqda aadamaha dadka Tigreega ama aan geysan doonin ficillo isirsifayna oo lagu arkay galbeedka Tigreega. Kumanaan qof ayaa ku geeriyooday boqolaal kun oo kalena waxaa lagu qasbay inay ka qaxaan guryahooda waxaana gobolkan oo ay ku nool yihiin 5 milyan oo qof ka jira cunno yari biyo yari iyo dawola'aan. Blinken oo khamiistii telefoon kula hadlay xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa kala xaajooday muhiimadda baaritaan caalami oo lagu sameeyo xadgudubyada xuquuqda aadamaha ee ka dhacaya gobolka sida ay sheegtay waaxda arrimaha dibadda ee qaramada midoobay. Ayaa toddobaadkii tagay sheegtay in ciidamada Eritrea ay ka hawlgalayaan inta badan waqooyiga gobolka Tigreega waxaana jira warbixino sheegaya wararka ka imanaya waddanka Suudaan ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Suudaan ay ka fuliyeen fariisimo militariga Itoobiya iyo maleeshiyaad Itoobiyaan ay ku lahaayeen bariga deegaanka Alfashaqa sida ay sheegeen warbaahinta dalka Suudaan. Dhanka kale, war aan la xaqiijin karin ayaa sheegay in ciidamada cirka ee Suudaan ay duqeymo ay ka fuliyeen galbeedka deegaanka Bashanguula. Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyay xilitaabinteena wareedintaynu warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tagayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.